abshire aadan waa hooyada dhashay cabdiraxmaan salaad oo 15 jir aha laguna dilay magaalada columbus bilowgii sanadkan 2020ka sida la sheegay cabdiraxmaan waxa toogtay laba askari oo ka tirsan booliska columbus xil uu ku sugnaa gudaha farmashii ku yaala wadada broadway isla magaalada tan hooyo abshire waxay muujinaysaa in aysan wax cadaalada u helin wiilkeeda tan iyo markii la dilay iyada oo waqti badan gelisay inay hesho sababta loo dilay sida ay sheegtay waxay codsatay in la tuso muuqaalka kaamirooyinka farmashiga iyo weliba kuwa ku xiran askarta si ay u xaqiijiso eedeymaha loo soo jeediyay wiilkeeda oo ay ka biyadiiday cabdiraxmaan wuxuu jiray 15 sano hadda ayuu 15-kii galay waxaa lagu dilay magaalada columbus ohio qaasatan farmashi cvs la dhaho oo east broad ku yaala east side wiilkeega wuxuu dhintay january dan sanadkan hadda aan ku jirno bishii 1-3 ilaa hadda wax cabdiraxmaan xataa kaamiradii cvst dhibaatadii ka dhacday itusa mise igu garab istaago oy dhaha falkaanoo askartii cunugaaga hataa u geysteen askar ha naqata xag dowlad ha naqata dadkii columbus jaaliyaddan ku nool ha ahaato wax aan helay oo cabdiraxmaan ka hadlay mise aan ka arkay wax yaroo xataa cadaanoo caddayn oo sawirkii xataa markuu cvst dhex taagna xataa ilaa hadda ma hayo inuu dhintay oo la aasay unbaani ogaa wax ka dinba weli waxaan hayo malaha gerida cabdiraxmaan oo ah curudka qoyskan oo leh 11 caruura goorma ayay ka warheshay hooyadii sabshiro cabdiraxmaan guriga wuxuu joogay waxaa uu joogay 11 iyo bar galabtii guriga ayuu la joogay gabar la dhalataan shaqo u waday markaan soo naqdayna ma joogin guriga cabdiraxmaan horta askar ayaa igu dhahday waan dilnay askartii waxaan ku dhahay wiilkeyga ma dhintay haa ma isoo tusi kartaan habeenkii waxay igu dhaheen meelaha meydka markuu dhinta la geeyay beri uun raadsan kartaa marka wax hadda aan leeyahay cabdiraxmaan waxaasuu loo qabtay oo i garab istaagay cabdiraxmaan maalintuu dhintay ilaa hadda ma jirto dilka wiilkooda waxaa uga xanuun badnaa in loo diiday inay arkaan muddo 2 cisha taas oo boo ku noqotay hooyo abshiro iyo qoyskeeda markii wiilkooda ay arkeen murugo kale ayaa u korortay waxayna la kulmeen in qalliino kala gedisan wiilkooda lagu sameeyay muddadii uu isbitaalka ku sugnaa wiilkeyga maalintuu dhintay maalin khamiis ay ahayd oo askarta habeen jimco soo galaysay guriga nooga imaadeen waa ku raacayaan ku dhahay way i diideen habeenkii waan baxay anii habaryarteydii dad kale ay raacay isbitaalkii aan tagnay ilaa habeenkii 4 PM meeshaan joognay waana la idiiday in wiilkayga la ituso keliya waxaan ku dhahay xataa ituso wejigiisa inuu asaga yahay xataa aan ogaada kii dhintay because cabdiraxmaan salaadaa dhintay keliya ay ugu dhahdeen laakiin maan arkin inuu wiilkayga xataa yahay way ii diideen dadkii isbitaalka askartii way ii diiday khamiis ayuu dhintay sabtigii ayaa la itusay meydkiisa ugu horreeyay aan arkay 3 maalin meydkiisa xataa layma tusin markaan arkay sabtigiina waxaa lagu sameeyey jirkiis xataa atabsi ay dhahayeen zaaid ayay u qalqaleen xabadihii ayaa ku yaal murugo badan ayaan ka qaaday markaan xataa arkay korkiisa asagoo xabad lagu dilaya haddana jirkiisna la qale marka dhibaato fara badan ayaa wiilkayga ku dhacdana isoo gaarto cabdiraxmaan in loo helo cadaalad iyo in laysgarab taago qoyskiisa waa ay ka niyad xun tahay abshiro mar kale waxaan rabay in lawyer iyo waxyaalo aan u qabto u doodo looyarkina waxaan ogahay markuu inuu wax kuu qabto uu rabo lacag ayuu u baahan yahay ana qarash maan haynin wax i garab istaago qarash igu garab istaago looyar u qabtana ilaa hadda maan helin marka looyar cunugeyga xaqiisa waxaan u baahanahay soo saara say wixii u dhaceen ituso oo i garab istaaga dadweynihii columbus ku nool iyo adduunka meel walba ay joogaan si aan u arko xaqiiqdii dhacday wiilkeyga suu u dhintay ilaa hadda ma hay xataa sawirkiis ma hay maalintii meeshaas lagu dilay ilaa hadda wax garab aan ka helana male qoyskan waxay ilmahooda kala soo carareen dhibaatadii xanuunka badnayd ee dalka soomaaliya waxay markhaati ka noqdeen mar kale ilmahoodii oo lagu dilayo waddan nabad iyo kala dambeyn ay ka jirto tii oo aan cadaalad weli loo helin waxaan u baahanahay cadaalad meel walba adduunka qofkii maanta maqlaya codkayga oo jooga cunugaas yar oo saqiirka oo 15 hadda u gooday xaqdaradii lagu dilay in lagii garab istaago oo xaqiisa lasoo saaro wixii loo dilay caddayntii lay tuso maalintuu dhintay ilaa hadda hurdo mahay habeen walba sa ay hortaagan dhibaatadii uu ku dhintay ayaa ay hortaagan marka waxaan u baahanahay in codkayga la maqla adduunka meel walboo la joogo dhibaatadan maanta igu dhacday
qof walba beri way ku dhici kartaa marka waxaan u baahanahay jaaliyada Soomaali meeshan Columbusna aan ku noolahay almost umal 60,000 oo dad ku nool aan maqli maanta days gacan qabsadaan in cunageyga cadeentiis la soo saaray dhibaatadiisa u dhaxday askarti laga soo saaray xaqiis la soo saaray ayaa aan ahaan aaminsanahay because dhibaatadan maanta ugu dhacday beri walaalkaaga ku dhici kartaa marka in laga hortago intay ku soo gaaran dhibkan ayaa aan u baahanahay in la garab istaago cadaalad ayaan u baahan waxaan u baahanahay waa cadaalad iyo xaqiiqdi meesha say wax u dhaceen inaan arko Cabdiraxmaan waxa uu ku jiray dugsiga sare waxa uuna u weynaa 11 caruur ah aabahood waa indhoole qofka ay sida dhabta ugu tirsanaayeen waa hooyadood Abshiro ilaa iminkana la daalaa dhacaysa raadinta cadaalad loo helo Cabdiraxmaan goorma ayaa hooyo Abshiro wiilkeeda ugu dambeysay ka hor inta aan la toogan 10 p.m. markeed habeenimo laba nin oo askar ayaa imaaday waxay ugu dhaadeen wiilkaaga oo dhintay Cabdiraxmaan markaan maqlay geeridiis labadaas askar ayaa imaaday ugu dhaadeen wiilkaaga oo dhintay yaa dilaan ku dhahay waxay ugu dhayn askar aan dishay wuxuu ku dhintay CVS waxaan dareemay markiiba shock iyo naxdin badan anoo dareemay jirkayga dhanbo in qayb ka mid ay ka baxday ayaan dareemay zaid ayaan u naxay waa shock gareeyay muddo ilaa isbuuc hataa hadalka si fiican dadka xitaa waa la hadli waay Maxamed Faarax iyo Maahir Cabdi waxay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed ee Columbus ku nool waxay wadaan isku day ku aadan in cadaalad loo helo qoyska Cabdiraxmaan iyagoo ugu baaqay jaaliyada Columbus iyo culimada in fiiro gooni loo lahaado arrimaha noocaan ah iyo waliba in la isgarab taago hooyo Abshiro iyagoo u sameeyay beej dhaqaale loogu aruurinayo qoyskan si loo helo qareen u taagan arinta Cabdiraxmaan wax yar inaan baaq yar u jeediyaan rabaa culimadeena iyo jaaliyadaha Columbus oo ahaayo ku nool dad marka waxaan rabaa inaan xasuusiyo horta culimada arrimahan oo kale markay dhacaan intii aan yacni aan comment ka soo bin lahayn waxa adiga ogeyn waxba ka ogeyn yacni ma condemn garan karno ma cambaareyn karno ilaa aan dhabta ka gaarno waayo hadday tole kiisaskan marka anaga sidii booliska aan weydiino kale waxay dhahaan yacni ongoing investigation waayo comment ma ka bixin karno marka annaga isdulleynin ilaa aan waxa dhabta aan ka gaareyno waayo yacni waa waajibni saaran community ahaan haddaa tihiin organization kasta oo yacni ku register gareysan in ay Soomaali wax u qabtaan farinta u diraa waxa tahay waxaad u shaqaysiin ummadda ummadda ayaad u shaqaysiin ummadda markaad dhibaato soo gaarto booskii buuxin lahaa adinka ayaa ah marka fadlan iyo fadlan adinka waxba kiiska ka ogeen midda koowaad waajibkan isaaran ah waxay tahay garabseen garabseenta kali ayaa qofku ku bogsoonayaa ilaa xaqa laga ogaana Asalaamu calaykum magacayga waa Maahir Cabdi Cali dhalinyarada Columbus degan aan ka mid ahay maxaan maanta video aan u soo suubineynaa inta aniga shakhsi ahaan maamada cunugan laga dilay aan intaan garab istaago ilaa xaqeeda ka heleyso xuquuqdeeda ka heleyso cadaaladeeda ka heleyso ilaa video camerayaasha meesha ku wareegsan dhan la soo wada saaro macala baadi camerayaasha oo booliska ku xiran la soo wada saaro aragto proofka oo cunugu soo waxa u dhaceen because anaga ma joogin dad jooga meesha male askarta iyo cunugaas bisa joogay marka maxaa rabnaa intaa aragno video camerayaasha bis anaga aan u soo baxeynaa ama downtownka u tageynaa aan protest u suubineynaa ilaa cunugan xaqiisa aa helno ii sheeg maxaan kaloo ku dari lahaa jaaliyada Columbus maanta hooyadan ee ku dhacday dhibaatadan beri ana igu dhici kartaa adeeg ugu dhici kartaa kulligeena meeshan America waqti dheer aan joognaa ciyaal aan ku wada dhalanay cunugan hadda u jeedin waa his 15 only years old ma yaqo qofaa 15 years old qabtiin ciyaalkiina ah marka anaga hadda maxaan rabnaa intaa helno video camerayaasha say wax u dhaceen ilaa aan waxaas aan ka hadan heli waana waa protestants u binaynaa ilaa oo xaqa ee maamada ay ku hesho Cabdiraxmaan maaha wiilkii ugu horeeyay ee booliisku ku dilo Columbus waxaa jirta tiro kale oo dhalinyaro Soomaali ah oo booliisku dilay iyo kuwa iyagu istoogtay dhammaan waa ay yartahay wax cadaalad loo helay ama si dib abaaritaan loogu sameeyay mana cadda sababta marka laga reebo kala daasanaanta jaaliyada oo noqotay fursad laga faa'iideystay deeqsoona warbaahinta qaranka Columbus u haayo